daawo odayaal kusoo dhawaada calan sida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar mobeelka fur oo daa wararkii ugu dambeeyey rag loo haystay dilal in ka badan 180 qof oo ka tirsan ururka al-shabaab ayaa maanta maxkamad lasoo daagay raggani ayaa qayb waxa ay ka yihiin dilkii loo geystay wariyihii caanka universal tv cawil daahir salaad allaha u naxariiste waxaana ku jira raggani lasoo qabqabtay gabar islamarkaasina la shaqayn jirtay si kastaba ha ahaatee midka ugu amiirka ah ee lagu magacaabay ilka casi ayaa waxaa la yidhi 180 qofood ayuu dhiig gacantiisa ku dilay si kastaba ahaatee maxkamadda ayaa iminka gacanta ku hayso kiiskoodii farmaajo dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo saxiixay saxiixay sharciyo aada muhiim ugu ah dalka soomaaliya islamarkaasina dowladda soomaaliya dowladda soomaaliya gaar ahaan baarlamaanka oo si weyn ugu ammaanay sidoo kale wafdi ka socday xafiiska ra-iisul wasaare khayr oo gaaray magaalada uusamareed xilli halkaas doorasho loogu diyaar garoobayo qodobka ugu horreeya haddii aan ka warramo al-shabaab muqdisho ku dilay 180 qof oo maanta lasoo bandhigay islamarkaasina maxkamad lasoo taagay sida muuqaalka aad ku aragtaan maxamed xaaji axmed oo loo yaqaano ilka casi iyo sagaal kale oo ka tirsan al-shabaab isla markaana shan ka mid ah ay yihiin maqanayaal ayaa maanta dacwada ka furantay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya islamarkaasina lasoo daagay maxkamadda ilka casi oo la sheegay inuu ka tirsan yahay amniyaadka ee kooxda al-shabaab ayaa waxaa loo haystaa dil inka badan 180 qof iyo fulintiisa qaraxyo uu ka mid yahay kii tiyaatarka qaranka oo ay ku dhinteen wariye cawil daahir salaad iyo dad kale oo aada u fara badan isla markaasina xasuuq baana halkaasi ka dhacay xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada gaashaanle muumin xuseen cabdullaahi oo ka hadlay howlka ay ka socoto dacwada ayaa ka sheekeeyey sida lagu soo qabtay 4 eedaysane oo ay ka mid tahay qof haweene isla markaasina haweeneyntaasi ay halkaasi geysatay sidoo kale xasuuqyaad fara badan muumin ayaa sheegay in marka hore ciidamada amniga ay gacanta ku soo dhigeen 3 ka mid ah eedaysanayaasha kadib markii ay ku fashilmeen iskuday dil ay ku khaarijin rabeen haweeney ka mid ahayd ergadii wax ka soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya taas oo ku sugannayd xaafadda saybiyaano gaar ahaan dhanka degmada wadajir ee gobolka banaadir xeer ilaaliye ku-xigeenka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in baaris dheer kadib eedaysanayaasha ay sheegeen in ama amiirkooda uu yahay ilka case kaas oo ugu dambayntii isna lasoo qabtay si kastaba ha ahaatee raggani ayaa waxaa sugaya in dil doogashaa lagu xukumo sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in ilka case uu lahaa magac kale oo loo been abuuray isla markaani in muddo ah lagu raadin jiray waxaana ay tilmaamtay in horay loo soo qabtay ragka shaqaynayay qaarkood la xukumay kuwa oo ay yihiin xukun sugayaal halka kuwa kalena ay ka maqan yihiin gacanta dowladda federaalka soomaaliya dhammaan eedaysanayaasha ayaa fadhiga maxkamadda ka hor qirtay in ay ka tirsan yihiin ururka al-shabaab ay weliba xasuuq geysteen islamarkaasina midmid ay u sheegeen weli waxaa socdo dhagaysiga dacwadooda islamarkaasina maxkamadda go-aan ka soo gaari doonta si kastaba ha ahaatee raggani ayaa waxaa lagu eedeynayaa 180 qofood oo ay ku jiraan mas-uuliyiin caruur haween odayaal dad bilaa dad jiis ah dad curyaamiin ah dad toogsanayay intaba ay xasuuqeen si kastaba ha ahaatee muwaamarkoodii mar ayay wax xasuuqeen iminkana ayaga ayaa la xasuuqayaa dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo ansixiyey ama saxiixay sharciyo aada muhiim ugu ah dalka soomaaliya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa saxiixay sharciga maaraynta maaliyadda guud ahaan sharciga shirkadaha ganacsiga oo hagaya qorshayaasha dowladda ee dib u habeynta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuq maasuqa madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dadaalka ay ku bixiyeen sidii loo turxaan bixin lahaa loona dhammaystiri lahaa sharciyadan oo waxtar weyn u leh hanaanka hufnaanta maamul iyo xaqiijinta doorka dowladda kaga aadan qaabaynta ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka ayuu yidhi madaxweyne farmaajo ayaa tilmaamay in sharciga shirkadaha dalka uu si gaar ah u dhiirigelinayo ganacsiga shaqo abuurka iyo fursadaha maalgashiga ee dalkeena dhowraya xuquuqda hantiyadaha ummadda soomaaliyeed ayuu yidhi sidoo kale madaxweynaha farmaajo ayaa ugu mahad celiyey khubarada soomaaliyeed ee soo diyaariyey sharciyada iyo mudnaanta ay siiyeen in lagu jaangooyo talo soo jeedinta ganacsatada iyo dhaqaalaha
dhaqaalaha dalka Soomaaliya, ayuu yiri. Sharciga maaraynta maaliyadda guud ahaan dalka iyo shirkadaha ganacsiga ayaa ka turjumaya dadaalada wax ku oolka ah ee dowladda ay ku bixisay sanadihii lasoo dhaafay yaraynta musuqmaasuqa, xal u helista caqabadaha haysta ganacsatada Soomaaliyeed, iyo xaqiijinta kalsoonida maalgashayaasha caalamiga ah, ayaa lagu yiri. Si kastaba ha ahaatee, farmaajo ayaa sharcigaasi qalinka ku duugay. Dhinaca kale, wafdi ka socday xafiiska Qayre oo gaaray maqribkii Dhuusamareeb, ujeeddada ay u gaareen ayaa lasoo bayaanay. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug waxaa goor dhow gaaray wafdi ka hordhac ahaa oo booqasho lama filaan ah, iyo ra-iisul wasaare uu Qayre ku tegi doono magaalada Dhuusamareeb. Wafdigani ayuu iska hordhigay. Wafdiga gaarka ah ee Dhuusamareeb ayaa isugu jira xubno ka tirsan shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Qayre, taasi oo markasta kasii hormaro. Ammaanka garoonka diyaaradaha iyo guud ahaan ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana sugudda amniga iska kaashanaya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gudaha magaaladaasi ee Dhuusamareeb, si halkaasi aan ra-iisul wasaare Khayre waxba loo soo gaarsiin. Waxaa weli si rasmi ah loo shaacin booqashada ra-iisul wasaare Khayre ku tegi doono Dhuusamareeb, waxayna kusoo aadaysaa iyadoo khilaaf badani uu ka taagan yahay ayadoo khilaaf weyn uu ka daagan yahay sidii uu akhbari lahaayeen 20-kii xildhibaan ee dowladda u qoondeysay Ahlu Sunna Wal Jamaaca, islamarkaas Sunna Wal Jamaaca dulduleelo badan ay keentay. Jadwalkii horay ay u shaacisay guddiga farsamada doorashooyinka galmudug ayaa dib u dhac ku yimid, iyadoo jadwal labaad oo ay dhowaan soo saartay oo u muuqdo mid aan ku hirgelin karin sidii loo qorsheynayay ayaa la yiri. Waxaa jira weli cabasho ay muujinayaan qaar ka mid ah beelaha galmudug, taas oo ku aadan qaabka ay Ahlu Sunna u soo xushay xubnihii lagu siiyey baarlamaanka galmudug. Si kastaba ha ahaatee, ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qayre ayaa iminka waxa uu iska hormariyey ilaaladiisa iyo shaqaalihiisa gaarka ah ee xafiiskiisa. Waxaa macquul ah in isbuucan soo socda, haddii Britain ay ahayn maalmaha ka dambeyso, oo si toosa halkaas u tagi doono, islamarkaasi oo soo afjari doono khilaafka halkaasi ka taagan, si markaasi doorasho halkaas ugu dhacdo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Qayre ayaa waqti aad u fara badan geliyey si uu halkaasi u soo taago maamul cusub, isla markaasna dadka dhan ay ku midaysan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, wixii waray kusoo kordha arrintaasi dib ayaa kala socon doontaan Qayre safarkiisa iyo dhammaan howlaha newska ayaad halkan ka daawanaysaan. Halkan naga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan nala joog. Mooshin xooggan isla markaasna laga gudbiyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa iminka waxa la leeyahay waxaa la geyn doonaa baarlamaanka Hirshabeelle, isla markaasna dhowr mudane ay halkaas gudbisay. Mooshin kalena ah madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa la filayaa in xildhibaanada baarlamaanka ay gudbiyaan, waxaana la filayaa inay tahay in ka badan 40 mudane oo ka tirsan baarlamaanka ay isku raaceen inay guddoomka wakiilada ay u gudbiyaan go'aankaasi. Madaxweyne Waare ayaa ku eedeeyeen wax shaqo la'aan inuusan ka geysan amnigiin oo ku fashilma, hase ahaatee la doonayo guddiga wakiilada in halkaasi xilka laga xayuubiyo. Waxaa la fahamsan yahay in maamulka Hirshabeelle uu yahay mid gudan waayey waajibkii saarnaa, sida kalena gebi ahaanba waxaa ka qaban waayey ammaanka, horumarka iyo dagaalka loogu jiro ururka Al-Shabaab sida ay ku doodayaan sharci dejiyaasha, islamarkaasina mooshinka wada. Lama oga tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan xubnaha wada mooshin ka dhanga madaxweyne Waare, balse waxaa la og yahay inuu socdo abaabulka sida kulanno iska soo horjeeda xubno ka tirsan baarlamaanka oo taageero weyn u ah xukuumadda hadda la haysto, islamarkaasina madaxweyne Waare oo saaxiibo gooni la ah. Si kastaba, xildhibaanada ka soo horjeeda madaxweynaha raba inay xilka ka xayuubiyaan ayaa aad u shiraya, islamarkaasina wada tashi wada sidii qaabkii ay ugu tuuri lahaayeen xilkaasi iyo sidii ku hana lahaayeen xildhibaan aad u fara badan. Aadan kala dire wuxuu aaminsan yahay ninka lagu magacaabo mise yahay in qaar ka mid ah xildhibaanada ay wadaan mooshin aan waqtigan loo baahnayn, kaas oo keeni kara buuq siyaasadeed, islamarkaasina burburka Hirshabeelle. Sida la og yahay, dhammaadkii 2017 ayay ahayd markii madaxweyne Waare loo dhiibay xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana jirta in lagu guul daraystay dhowr mooshin oo laga gudbiyey maadaama halkaasi oo u dhigay isbaar aad u weyn. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Waare ayaa ah inta badan xildhibaanada saaxiib la ah, hase ahaatee mooshinno kasta oo la keenana halkaasi dhexda u kala jibi jiray. Si kastaba, haddii ay halkaasi keenaan mooshinka, waxaa la rumaysan yahay ama dadka inta badan ay rumaysan yihiin in Waare aysan ka guuleysan doonin.